anaga waxaan aaminsanahay in xukuumadda hadda dhacdan aan sugeyno xilkana laga wareego markasta waxaan leenahay doorashada waa inay ku dhacdo waqtigeeda aana maalin lagu darsan cod dheer iyo cod gaaban aan ku leenahay doorashada waa muhiim waqtigeeda inay ku gaarto anaga xildhibaanaan soo ahay markuu ahay madaxweyne baarlamaankii 8aad iyo 9aad iyo kan haddaba waan jeclay inaan ku darsano madaxweyne sheekh shariif uu diiday wuxuu qabtay doorasho sidoo kale madaxweyne xasan sheekh ma ogolaanin wuxuu qabtay doorasho madaxweynena waxaan ka sugaynaa maxamed cabdulaahi farmaajo in doorashada waqtigeeda lagu qabto iyadoo hal maalin aan lagu darin waa dhici kartaa in waa dhici kartaa in si farsamo ah ama technical waqti dhowr bilood lagu daro laakiin doorasho waqtigeeda inay ku dhacdo intaas waxaan u leeyahay xalli xildhibaanaashira waa aragteen ana xildhibaanaa ka mid ahay waxay isu sheegayeen inaan waqti ku darsadaan waxaan leeyahay xildhibaana xildhibaanaan ahay riyaad ku jirtiin riyada ka kaca aniga waa jeclahay inaan 4 sano iyo 8 sano kale isku joogo lakaka waxaan jeclahay wadda sharci inaan ku imaado dad badanaa sugaya kursigayga hadday soo helaan waan la shaqeyn doonaa haddaan ku soo noqdan inaan joogaan rabaa laakiin muddo aan isaga darsanaa ma dhacayso mana dhici doonto biidnillaahi kariim.